waxaa la yidhi kubadda cagta waa dhuolo caddayn markaad guulaysato xitaa markaad guuldaraysato iyada ayaa soo celinaysa iftiinkaaga sheekada ronaldona waa la mid sidaasi ayuu sameeyey in ka badan hal jeer guusha bortugal waxay u ekayd raadinta number iyo rekord bartamaha garoonka soo jidashada socan waxaannu eegnay tilibuunka maanka taageero kastaoo bortugala waxaa ku taagnaa xulkoodu inuu ka kooban yahay koob iyo toban ronaldo qadarka magacooduna rajadu waxay ahayd guul mana ahayn wax ka soo haraa jawaabtii ugu horaysana waxay ku timid ilin iyo ruux ka dambaysa dalabaadka cushaaqdiisa taasoo micnaheedu ahayd aniga waxaan ahayd diyaar bannaankana sheekadu waxay ahayd aamusnaan ronaldo keyladiisa waxay u dhawaaqday qaab qoraal ah kahwrinta uusan gudaha garoonka si ugu turjumin ronaldo waayihiisa koobka dunida laba kun labay labaatan wuxuu ku bilowday gana bandhigiisa waxa uu ahaa mid qabowsida jawiga garoonka kulaylka ayaa sare u kacay markii lugtiisa uu ku bilaabay gana garbaashkeeda kadib saacado markii naadiga manchester united ay sheegtay inay kala tageen doon heesta calanka bortugal ayaa kaga filnayd kicinta iyo falcelinta waayaha cristiano kadib saacado markii manchester united ay sheegtay inay kala tageen doon heesta calanka bortugal waxay kaga filnayd kicinta iyo toosinta waayaha quruxda badan ee doon waana wixii laga garanayay indhihiisa oo ay buuxiyeen ilmo kulankii ugu horreeye u sabtay salisaw yurub mondialka qadar aksaruukh madera waxau la ballansanaa qoridda taariikh cusub soo muuqasho kastaa waxay kaga dhigan tahay burburinta rikoorada garoomada kubadda cagta jambionskii yuro aa kuoayuu lugtiisa ugu furay natiijada lacbki ugu horeeye taariikhda kubadda cagtahay shan kooba mondial oo kala duwan golal uga dhaliya tanii markii gool uu ku furtay mondiyaalkii laba kun i lix si la mida laba kun iyo toban ilaa laba kun aarsi kadibna afar gool uga dhaliyo mondiaalkii ruushka laba kun sieed io toban ilaa laga soo gaaro mondiaalka qadarronaldo waxauu sii xoojiyey rikoorkiisa goolasha caalamiga tir ahaan boqol sied oagooqkulan u sabtay e yurb wuxuu gool qura u jiraa rikoorkiie goolasha badan bortugal koobkii dunida wakhti kan dambe goolashiisa sagaalka uu ka dhaliyay hal qayb waana sanadkii kun sagaal boqol lix iyo lixdankii kadib markii don c r sn uu ku guulaystay abaalmarinta man of the march amalaacibka ugu fiican kulanka waxauu noqday kan ugu badan ee ku guulaysta taariikhda mondiyaalka dunida tira ahaan toddoba jeer saaxiibada joe felix ayaa hoggaanka u qabtay gruubkooda kadib barbarihii orogwaayyo koonfur kuuriya doon ayaa isku dayi doona sanadkan inuu keeno mundiyaalka dunida dhabta cushaaqda seli sow yurub ama bortugal kaasoo uu doonay inuu noqdo kii ugu dambeeya ee kabaha uu isaga siibo maxfalka loogu jecel yahay dunida kubadda cagta markana qeybihii kale ee falanqeynta dabcan habeenkii xaleytoole xulka qaranka wadanka braziil wuxuu soo bandhigay bandhiga cajiib aha weliba xitaa watay ciyaar natiijadeedu lahayd qaab qurux badan ay u ciyaareen ay awoodeen inay burburiyaan difaacyada xulka qaranka wadanka serbiya samba waxay ku guureysatay inay gaaraan shabaqa gool koowaad iyo gool labaad mid ka mid a goolasha ugu quruxda badan tartanka yacni wuxeebo badan oo sifaad kala duwan lahaa oo iyaga u gaar ahaa ayaa laga arkayay marka laga qaabkay iyagu ay u ciyaareen dabcan xulka qaranka waddankan waxaa la dhigi karayaa waa musharaxa koowaad bilowgii tartanka waxaa lahaa musharax bay noqonayaan laakiin haley toole markay ciyaareen kadib sida markaasi qad kastaba ay ugu haystaan xidiga cajiiba

isagu ninka gambiskiisa loo dila mooyaha ninkaas isaga waxawaay kubadda isagaa doonta dagaalka kan laakiin naymar inta uu kubadda lugtiisa uu ku hayo jeejeysanay ayaa ama uu ku daahinayo lugtiisa ayay horta markaasi jugta u jirtaa marka leegoo afkaartii quruxda badnayd waxaan higi karaynaa waxay ahayd afkaartaas ayaa burburisay difaacii serbi maan difaac adka

نيكا نعما ولي فضايد يوحبا كجرا نيكا رفينيا مركا لعوحول كقران كوادن كبرازيل هبين قروع بدن بيهيقو غاتين برازيل وحان دي كرينا مشارحة كواد كوب كان يساو كو قولي سن كرين ايما مركا ينكا هلا انو حول كاسيب برتوغيس اما سلساو يوروب حول كقران كبرتوغال اما برازيش يوروب دبعا هبين

oo konzelo boskis mayaa la siinaya maya konzelo hinaca bidexda baa geysanaysa adigu daalad weerar ahaan tanaag inta u yimid waa macquul laakiin garero yani mashaakilka waawaaye ww ku jira markaas sidoo kale dood badan kama taagnaanso ninkii ahaa lageediaarrr laakiin qadka dhexe baa looga baaha badanyahay markaad arkeysid wada ciyaarista neves iyo ninki ahaa fernandes iyo ninkii otavio ma ahayn kuwo is markaas isla qabsan karaywakamuatran marka ukanimeelkayaamuila inay jirto daban su-aasha kale aniga macalinka aan ku dhaliilay waxay tahay yani rafail leyaw oo mila waxaas la sameynaya miyaa ka mudan in janis lasiiy o la siiyo islamarkaana elx isaabtiisay nooto oo raalw kaydka la fariisiyo maxquul maahan يعني وهي بقى عجيبكم عن كولي كم طبعا سؤال بس بقى السويدينية يعني مركا دركت برناردو يعني حد كفي عن من سيتي هاد وجوه سما حد كفي عن مجرو مركز جرانكا حد جاها برتغيزكا لكن حدنا ما سوى بندق يروح سيتي وسوى بندق تاسو كتسونا سمرك أفكار هان معانك مشكلة دنيا كجرتو رونالدو ها وتاريخ ووحبدا بوسامي لكن سنة هديك سعداء هذا

dhaqdhaqaaq bay bilowday barcelonana waxay la socotaa baa leeyahay arteta labaduba hadaf kale maaha beb guardiola heshiis wuu ku daray waan ogahay laakiin heshiiskaas sidaan la soconno hadii bep guardiola sanadkan isaga uu qaaday campionsiga ubaal waa sanadka dambeisaguusan joogen ama heshiiska uusan dhameysanan marka lee waa waxaa keenay shabakada sport ee catalonia laga leeyahay inay ka hadasho arinta ku saabsan bep guardiola iyo kategitaankiisa kooxda

chavy waa muday inuu sii joogo iyo inuu markaa la yidrahdo ninkan waa la diraya koocdu marka arteta ar buu u arkaa beddelkiisa baa la yidhi isla markaana waan arki doonaa jawaabta rasmiga in adii kubaddacagta ee manchester city hadii babgardyol uu tago barshana bedelka cavy waay u arkta artet sidaas daraade arsenal durb waxay bilawday heshiiska inay ugu darto ama markaa heshiis wakti dheer in ay ka qorshaysato ninkii ahaa arteta adigu maxay kula tahay dabcan qodobkeena ugu dambeeya markaan ka hadleyno nadiib kubadda cagtae chelsea waxaa le wuay diyaar u tahay ninkii christopherin ku ku ah safkeeda ina geyso dabcan maalmahan waxaa jiray warar tilmaamaya christopher incuoku inay doonayaan inay ka baxaan heshiiskiisa sababtoo lebsig bay utageen heshiis mabdaiabay marka kula garaam heshiis afka ah heshiiskaasi afka a wuuu yahay mid markaas qeexaya aniga iyo adiga waaan ku heshiinay kaa iyo kaa inaan isku raacno isla markaana kaa aan kala iibsano saba horta heshiiska u isagu yahay laakiin marba haddii seekada sidaasa ku socoto islamarkaana xaalka uu

marka chellsea ces bay ku bixin doontaa labaiyo kontonka milyan waana ogolaaneysaa marka lacagahaa inay bixiso imaa qodobka ugu dambeeya nadiiga kubadda cagta barshono wararka laga qoray waxaa leeyahay javi waa loo digay waxaana la yidri

buuqaasi baa jira o maalmihi ugu dambeysoo baaysabat w anaiuoaasidjirmmuabbaaaan barshon ma ogolo laacibka inuu ka ndoaaad kadib w kadhacay mondalki ruushka markaasu salfaday waayihii idiga samel omtt mid kamida wayadii ugu murugada badnaa ee laacibka marka la go adigu maxay kula tahay